baahda ka hor waxaa laga soo xareeyay generaalkii ahaa barreehir ale shabca sharaf waxaan xusuustaa rag mas'uuliyiin sara oo dowladdaasi kolley hadda waagaas joogay haddana ka mid ah uu ka mid yahay faarax cabdiqaadir oo xuseen cabdixaan uu ka mid yahay ambaasadoorku ka mid yahay maxamed cabdiafey ka mid yahay goodax oo arrintaasi aada iyo aada anwaaskaas si aan u lahayn xal loo helo jubbaland loo dhan yahay waxaa dhacday arrintaasi inuu hormuud u ahaa madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh markaan gadaal u noqdo waxaa dhacday xilligaas in shir la iskugu yimid magaalada kismaayo hadalkii madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh waxa uu ka mid ahaa markii tedros oo wasiirka arrimaha dibadda iyo faadmo ay timid aamine ay timid oo kenya iyada ka ah shirkan ku dhex jira aniga wuxuu yidhi jubbaland looma dhammo xildhibaan ahaanna looma dhammo tal ahaanna looma dhammo laakiin waxaan samaynaynaa bina xarka gaarna ilaahay qadartii waxaa la yaab leh anis halka waxaan abaaraya madaxweynaha soomaaliya taasna wuu joogay haddana maalinta uu xukunka ku dhawaaqay wuxuu yidhi waxaan rabaa ummad daris ah iyo dal dowlada daris ah oo amni ah waxa cajaa'iba madaxweynaha soomaaliya saaka waxaan dhihi karaa anoo aad iyo u dhowrsanayo wixii uu masaajidka kismaayo oga hadlayna ilaahay baa ogaa inta jeer uu ka hadlay laakiin waxaan isleeyahay madaxweynuhu intuu sheegay wax ka jira male saakaani baaq waxaan u dirayaa beesha daarood ee ku mashquulsan garowe ee ayaga isku mashquulsan waxaan horta ugu hambalyaa inay kor u fiiriyaan hawsha uu hormuudku yahay madaxweyne xasan sheekh waxa weeye maahan hawl saxa maahan waxaan aad iyo aad oga hadlayaa inay tashadaan meeshaasi 4.5 weeye ra-iisul wasaarihii waa ninka dhaafi waayey calanley haddana u socday afmadow markii horena halkaa noogu yimid waxa ay ka hadlayaana wax jifaa weeye waa wax qoys ah meesha daarood waxaan leeyahay waxa aad ku jirtaanna ka baxa korna u fakera maantana waxa aad ku jirtiin ceeb weeye meeshaan dowladda 4.5 ahayd waxaan inka sugaynaa annaga go-aan baan qaadannay cad waana soo bixi doono adinkana waxaan leeyahay go-aanka hadda aad qaadanaysaan aad ku jirtaan go-aan cad ka soo saaro dadku dowladdu wuxuu ku yahay statena ku yahay madaxweynena xasan sheekh maxamuud uu ku yahay in dalkan uu halmid yahay baawar kale ay tahay sida loogu talagalay loo qaybsado saamiga lacajli saami iska dhaafay wuxuu saaka marayaa ninkii ra-iisul wasaaraha uu ka dhigay iyo axmed shaqadii uu usoo diray iska dhaafee inuu xallin waayo 16 xildhibaan oo asaga subood garaysa oo garbaharay 17 September 11 deegaan doorasho ka ahaa khalad uu dhici karaa aniga hadda oma nasmaynaya puntland laakiin waxaan leeyahay arrintaasi ka fiirsada reer puntlandow ishaysiga iska dhaafo hoggaan noqdo meeshaan muqdisho ah dowlad dambe oo madaxweyne xasan sheekh laga sugayo ma jirto ninkii kale oo uu doortayna waa ninka afmadow saaka u socdo kismaayona dhaafila oo amrayo in gobolkan la gooyo oo amrayo annagu waxaan marka idiin sheegaynaa dekadi hadda ka dambe noo ahaana garacad bay dekada noo noqonaysaa hadda wixii ka dambeeyana kenya ayaa annaga waddan noo noqonayso wax dambe oo baabuur ah ama aan ka filanayna inuu dowlad ama muqdisho ina nooga imaada aan ma rajaynayn saaka lifeka waxaan ugu jirnaa tashada daaradow iska dhaafa wax xilifta aad ku jirtaan kor u baxa dantiina dhammaysta hoggaankana waxay noqonaysaa meeshii magaalo madaxaan ka dhigana aan ka noqonaynaa oo daarado degan yahay waxaan idiin sheegayaa ninkii 4.5 meesha uu ku geeyey iyo saaka waxaa isfadhiyay axmed wax talaa ay hayaan waxaan jifaahayna qoys hoosay ku jiraan dhiiqo madaxweyne xasan sheekh waxaan ka maqlay dhiiqaa lagu geliya luga saaka dhiiquu ku jiraa ra-iisul wasaarihii dhiiqaa lugaa loo geliya haddana diyaaraddu agaasimanayaayo wuxuu rabaa meeshu inuu aaday xal kama yaallo daaroodna ooma maqno hal soomaaliyan ooma maqno halkaas waxaan ku sheegayaa olaysa waxaan ka hadlayaa shalay waxaan arkayay askar gurigii nin oday oo dhaqana dhex fadhido 25 nin admis ah oo ciidanka iyo ciidanka xoogga dalka soomaaliya waxaan idiin sheegaynaa wixii shalay dhacay dib dambe inaydan admisna ay u noqonaynin ninkaa taliyaha hadda uu ka hadlay taliyahana waxa uu ku jira dhiiqo weeye foolxun weeye waxaan maanta ku dhawaaqnay ciidanka madaniga oo la dirirayo wax kastoo amniga ka shaqaynaya gobolka dhan baan oga dhawaaqnay hadda wuxuu marayaa 100 iyo 300 waxaan u gadanaynaa cadow kasta kan shabaabka
كان عرلقا نجا إيان شخصيات النظر فبعينو شلمان كو قاعدة كما يلين وحي كدع مقالة عن نيكي سالي قرقا كو قبطي وغاسكا كان لي عرنتيس وأولي واي عيب تكدر إن دات سيشايا أو علماء عندو سادوس كو قرنوه وأكفر ديس واي يغيغسي واي لح لقا قلنا هو يقول نباء أو عيب أو يغيغسي متك سرقالك أيضا كان إنو عرلقا داتك يقلمان مامولك حقا أو إلا إيا الله مدكون يستغالي تمن كرش غيري ومامول كان دولد هرانا يقبطي دولد حاسن شيغنا وبلن قاضي إنو قبل كان ديقانك يا واحد كجر نبا ودمانا يا أمني يا يا مسؤولد عنك أو كيركا بفكي ساعك كل انت حال الشيء عندك كل نيكي شلي عاد مسكين صلي أو قلو كجري أصيح مسؤول كان نغانيه وقاس كان وقاس لانا كواي وقاس لقوما أقين لقاس لقوما أقو عيدا ملتريا عيدا ملتريا مامول كان عيي هوسي مادان عيدا ماذا لكن كان أنا والناس ما ده، لكن شغال والله إن قفي قعدت لقلا، بعدين كده عم قال هذا كيني، أربار كان كهلا، أربار كرين أومان حيرنا النجا، ما ملكا، كرين أومان الشيءن، أربار كوا أربار كده مدة جرباري حق بالوقول لي إن ماركت أي برشلة، دتك حنوسن، يدتك نبقى بين أي كنوفان، دتك الوقود دنيا ديار بانونا، وحن ديارونا هاي أربار كاس، وحي سياسة، هدي عيدنا وقري وطبيعي كنا. مسؤول الدين عيال أسكاله، لكن وحنا أقولنا يقف كستو سياسي إنه إيربور كسهرين أقول هذا إنه أقولنا، وحايق يقسيا ما ملكا يدتك وحيكون رئيسين أنت وما شعب شعب كنا عيدا كأسوي العليا عيدا كوحوي الصوماليات أنت عنو كيم عنا جاياه كنا ورقدني وطن كهاليا ورقد ماشان كماش غيس ورقد مركي حرارته بيشغل لي من كيري تبلان لو دن يالا سمينا يا دمشسين بالقاني انا غوها مدحوينها الصوماليه هدفكي يوجدكم مساعد كبير انا تاس باي خلدي حدنا وحان فيلينا ميل كاستو عيدنكا او جوجو جوبلان مدنيغا ريستد ديار waxay ku yihiin inay ka hawlgalaan adawan iska celiyaan sidii laas caano mid lamid ahna ay sameeyaan waxa marka ku sun ku wareejinaya oo dadka u cadeynaya saakab garbaarey maamul anaga aan ahayn kaba jiro مامل كوي ماذا نظام كونسل كوي ماذا نظام كدوين كوي ماذا دولة الصومالية سيدو حسن شقوي مت قبل كان وحنا بلنا هيد إنه جربار إمام حتى وحنا قد جيا مدحوناها الصومالية إن بودوين أيقعد عن إن قرم اللون وكلين إن سياسة إذا مدى إست يضد دراع له إنه ودرا قبل كم كمية لنا لما عن قبل كورن إذا مدى مدني كسره وعلى قصة بينه وحيره ودرا يا حرية دوده iyada dannimada u dirayaan waxaan saaka markaas si sharaf leh ummada Soomaaliyeed ee meel kasta naga fiirsanaysa aan u sheegayna qof awood iyo cirligooda lagu afgambin karana ma jiraan dadka beenta loo sheegayaan waxaan sheegayna qofki qof dilo hay'ada waxa way station geelina qofki qof dilo tirka la geynaya wabillahi tawfiq intaas ayaan ku soo gogeynayaa